dowladda Iran ayaa si cad leh uga jawaabtay go'aanka dowladda Mareykanka ee ku aadan xayiraadda hoggaamiyeyaasha Iran iyo saraakiisha sarsare, kuwaasi oo lagu xayiray inay wax saameyn ku yeeshaan suuqa dhaqaalaha caalamka. Waxaana tallaabadaasi qaaday madaxweyne Donald Trump si loogu jawaabo soo riditaanka diyaaraddii aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ee lagu soo riday hawada sare ee gacanka Hormuz ee Khaliijka, balse Iran ayaa sheegtay in hawadeeda lagu xadgudbay. Abbas Musavi, oo ah fayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran, ayaa sheegay in tallaabada uu Mareykanku ku beegsaday hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkaasi Iran, Ayatullahi Cali, iyo saraakiisha sarsare oo ka tirsan dowladda ay ka dhigan tahay inuu albaabada u soo xidhmay wadahadalladii dhinaca diblomaasiyadeed ee Mareykanka iyo Iran. Geesta kale, John Bolton, oo ah la taliyaha dhanka amniga qaranka ee madaxweyne Trump, ayaa ugu baaqay Iran inay ogolaato wadahadalada si loo dhameeyo khilaafka diblomaasiyadeed. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in Mareykanku uu qorsheynayo in wasiirka arrimaha dibadda ee Iran, Maxamed Jaafed, liiska xayiraadda lagu daro. Hogaamiyaha dalka Iran oo ka hadlay tallaabadaasi ayaa xusay in ficil xun ay tahay in la beegsado Ayatullah iyo saraakiisha sarsare ee Iran, waxaana xusay hogaamiyahaasi 80 jirka ah uusan doonin inuu u safro Mareykanka. Madaxweyne ruuxani oo telefoonka kula hadlay dhiggiisa dalka Faransiiska, Emmanuel Macron, ayaa u sheegay in haddii uu Mareykanku ku xadgudbo suuhdimaha Iran ay ciidamada difaaca ee Iran qabaan amar ah inay ka hortagaan khatar kasta. Muujadaha siyaasadeed ee Bariga Dhexe ayaa cirka isku sii shareeraya wixii ka dambeeyey markii uu Mareykanka uu ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee Iran iyo quwadaha caalamka. Axmed Maxamuud Maxamed, Ariel TV, Hargeysa. adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida